kulanti waxaan wanaagsan dadka aan daawanayo meel kasta oo aad joogtaan halkani waa Somali American TV oo si toos ah idinka soo gudbinayno istuudiyaha ku yaala magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee ariga Mareykanka. Daawadeer sida wararka aad ku maqleysaan waxaa dhawaanahan soo baxay warar kala duwan oo tilmaamaya in dhalinyarada jabhada gacan libaax ay kasoo degeen buurtii ay sarraayeen amaba ay ka tanaasuleen mowqifkoodii hore oo ay dawladuna saamaxday amaba ay cafisay. Waxaana ay wararku sheegayaan in saraakiil ka mid ah saraakiisha jabhadaasi ay iyaguna Soomaaliland ka baxeen. Waa sida warka loo dhigay. Haddaba maxaa ka jira in jabhadii ay tanaasushay gacan libaax oo ay kasoo degtay buurtii ay sarraayeen oo ay ogolaadeen in heshiis nabada la qaato? Arrimahaasi ayaan kula xidhiiray khadka telefoonka ee magaalada London ee waddanka UK duuliye sare maxamed cabdulqaadir oo caseer loo yaqaano oo ka mid ah odayaasha qurba joogta ah ee taageerada weyn u haya jabhadaasi gacan libaax. Duuliye sare maxamed cabdulqaadir caseer, marka hore kusoo dhawow Somali American TV. aad aad iyo aad baan ku salaamayaa cali. Waana ku faraxsanahay inaan maanta caawa waraysi siiyo TV-gaaga. Waa aad iyo aad baad mahadsantahay. Duuliye sare, maxaa ka jira warka tilmaamaya in jabhadii gacan libaax ay nabad ogolaadeen oo ay qoryaha dhigeen oo ay buurti kasoo degeen? Marka hore aan su-aasha ku weydiiyo. Waxa ugu weyne horta aan caawaba doonayay inaan ka jawaabo waxa weeye wararka beer abuurka ah ay la faafinayay social media bigaha dhodhobo wareegayay. Social media waa la iska yaqaanaayo wararku ku badan yihiin, fake newska ku badan. Laakiin waxa igu yaabka badnaa ee aan qaadan kari waayo, waan doonayaa halkan inaan ka cambaarayo ka eedeeyo, waa BBC-da Soomaaliga, Afsoomaaliga BBC-da Soomaaliga oo iyadu maxay ahayd shalay dadka aad iyo aad u sii khalkhalgelisay oo wariyaheedu warka intuu suuqa ka qaatay maxay ahayd baankii hay-adda newskaas ah maxay ahayd sumcaddeedii uu dilay oo dhulka jiiday oo wararkii soo maadgalan isagu ugu weynaa ee dadka khalkha geliyay buu isaga ahaa. Laakiin isaga waa cambaaraynaya waa cambaaraynayaa isagana madaxdiisana waanu kala hadli doonaa waxa weeye inuu apology ka bixiyo. Waaya, isaga dacwadiisa qaadi mayno duuliye sare, laakiin soo qof uma waramin wariyuhu waraysi uu ka qaaday nin soomaahin maya cidna kamuu qaadin. Waxa weeye wuxuu yidhi warar suuqa baalkii aan rasmi ahayn oo aan xukuumad kasoo bixin oo odayaashii kasoo bixin oo jabhadii kasoo bixin ayaa la leeyahay oo baalkii intuu isburiyo haddana ilaha rasmi aanu ka qaadanay. Ilaha rasmi uu ka qaatay sheegayana waa waxa weeye websaasida qaarkoodu dee ayaamaanba waxaa faafinayay. Marka maxaa yeelto isagu cid buu waraysan, iminka laftiisa uu banaan tahay hadduu waraysanayo wataanu ka doonaynaa inuu warkii hore beeneeyo oo maxaa yeelto baalkii dib u waraysto isagu buurta ugu tago waa u diyaargaraynayna hadduu doonayo halkaa nabadgelyadiisa waxaas waa. Marka iminka isaga maanta waxaa hadlay taliye ku-xigeenkii maxaa ahayd jabhada cawl faarax dalban oo de wixii o dhan cadeeyey inaan waxba ka jirin. Waaye marka waxaad leedahay jabhadu waa halkeedii, mowqifkuna waa halkiisii. Waxaan kuu sheegayaa jabhadani jabhad bisil weeye, waa niman maxay hayto desiduu ugu sheegayay maxay hayto taliye ku-xigeenku ilaa maxay hayto bilowgii jabhada wadan kale waa maxamed cali walaalkii weeye. Waa niman ilaa la soo joogay waxaasoo dhan oo siyaasiyan iyo militarily iyo dhinac walba baalki u bislaaday oo isku kalsoon oo isku maxay ahayd baalki xidhan oo waxoodoo dhan ay cad yihiin waxa ay doonayaan oo ay ku soo ururiyeen muuse bixi ha ka tago ilaa uu ka tago annagu buurta kasoo degi mayno. Waayahay heshiis baa jiray ama go-aano odayaal lagu tilmaamay odayaasha beesha habar jeclo ay soo saareen oo ay ku dhexdhexaadinayeen jabhadda iyo xukuumadda. Qodobada
waxaa kamid ahaa go'aamadaasi ay gaareen in jabhadu ay ka soo degto buurta iyo in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isaguna cafiyo oo go'aankaasi ay qaataan. Odayaal baa iyaguna jiray dhinaca buurta Gacanlibaax la hayb ah oo iyaguna waawaan buurta ugu tagay. Marka waxaad leedahay go'aankaasi wixii ka soo baxay iyo odayaashaasi waawaanta waday hadalladooda haba yaraatee waxba kama jiraan. waxaa gurmuurta odayaasha habar jaalo abtiyaashaya go'aankii ay soo saareen ninkii ugu horreeyey horta diiday ee dadafayay baaraanugu ahay maxay ahayd go'aano aan la qaadan karayn oo aada moodaysay inay ahaayeen kuwa dadka capitulation soomaad garan bahalkii ayada dowlad marka la jeriyo kuwa maraakiibta korkeeda lagu yeedhin jiray inay ahaayeen oo aan beesha iyadan iyo beel kalena aan maxay ahayd bahalkii xaq loogu lahayn inay ilaa intaa shuruudaha caynkaas oo kale ah bahalkii lala soo horfadhiisto. aniga ka sokow dad badan baa diiday, dad badanna waa go'aadeen, laakiin jabhadani mowqif cad bay ka qaadatay inay maxayntu arrinkaasi ayba meel kaldhac weyn ku tahay, insultay ku tahay beeshooda iyo shaksi ahaanba. marka iyagu waa diideen, odayaashii eedgada iyo wixii ka daba tegeyna laftooda kamay aqbalin, warkoodii waa caddeeyeen, warkoodu waa cad yahay ilaa intaa ay sidaa maalinkii shardiga ay soo geliyeen meesha ay deg ku xidheen, iyagu cid ay ka dhegaysanayaan ma jirto, sidaasay kusoo gononaadeen. aan wada hadalno oo nabad dhalino, maxay jabhadu uga doorbiday aan dirirno oo aan dagaalano? horta iyadu maxay ahayd jabhadu mar walba waa u taagan tahay haddii si rasmi oo habaysan oo sharaf leh oo magac ku jiro wax loola imanayo oo danafyada soomaad garan, laakiin kuwantani waxay ahayd amar iyo yani waxyaalo aada iyo aada humiliation xoogli ku jiro ayay ahayd oo aanay qaadan karayn sida lidal banaan. laakiin madaxweynaha imika meesha somaliland abrika joogaa nin maxay ahayd isagu wuxuu amro maaha wax kaleba isagu u diyaar ah maaha intaad joogta agtiisa ka joogtaana in dad go-aan leh maaha oo iyaga waxooda soomaad garan wax laga soo qaadi karo. marka ilaa stageka weli lama gaarin, marka uu isagu xaqiiqsado waaqaca ka jooga iminka somaliland, jabkan weyne ku dhacay taariikhigae ku dhacay ciidamadiisii fadaxadda qarniga noqotay, inaan arrimihii sidii aanay ahayn ilaa inta xaqiiqsado dee waxba dee lala gaari karaya ma jirto. duuliye sare, adigoo raalliga aan ku weydiiyo, jabhadani Gacanlibaax ama buurta Gacanlibaax ku jirtaa sideedaba yay matashaa? markaas saa kuleh waxa weeye, ma beel gooniyaba, ma dad mucaaradaba, ma dad Soomaaliland oo dhan matalayaba, yay matalaan jabhadan Gacanlibaax ku jirtaa? wallahi iyadoo xaqaaqa lagama leexleexdo oo beel bay u badan yihiin, laakiin waa ku jiraan saraakiil badan oo kaloo beelaha isaaqa ah ayaa ku wada jira maxay ahayd bahalkii xidhiir iminka sida ay iyaguba deeqiranayaan soomaad garan jabhada khaatimo iyo sss way la leeyihiin, cidda kaliya isfahmi karaan haddii dee meesha nabad laga doonayo. marka waa isku jiraan, laakiin beel bay u badan yihiin. waay marka ujeedadoodu maxay tahay? ma doorashaha la qabtaba? ma xaq ka maqan annaga xaqiga hana la siiyaa? waa maxay mabda ay aaminsan yihiin? mabda ay aaminsan yihiin horta dee waa caddeeyaan mar walba oo dee iminka wareysigoodaba waa maxay bahalkii aad ka dhegaysan kartaa. mabdooda ugu horeeya iminka berigii hore waaba lobolayaa inay ahayd maxay bahalkii doorasho iyo waxankaasa ay ka bilaabatay one factor buu ahaa, laakiin waxa ugu weynay sheegayaan in meeshan cadaalad darro iyo maamul xumo iyo xaqbaalkii darro iyo wax walba ay ka dhaceen somaliland mas-uuliyaddeedana uu leeyahay maxaayto madaxweyne Muuse Biixi, cid ku caddaysa iyo cid maxaayto bahalkii ka waxaad kala hadashaan aanay jirin oo ku dhaceeda baalkii leh. marka iyagu waxay u arkaan xalka iminka baalkii somaliland oo qadka u saaran waxyaalo dhibaatooyin waaweyn oo badan in xalkeeda keliya uu yahay inuu Muuse baalkii ka tanaasulo
جبهتنا هذا إنكو هذا بورتا سارن قلبة، سو سلامة. وياه ما حد كنت تغير تان مركب مترين باتسيسان متقال هذا أورسان تغير دين وسيله. ما والله يرتا دبو سياد دكتور سيا على ما كل بشوف تدبدو وحي دور وين بيكون هاي سوال لين يد سوال يوم نبى ما هيك يعني ملا لجس وشري دينه إلى قبوي كقطع أريمها ذلك هاين بر دوان بريهم طبعا كل بتشوقي والسكي لوي أو أي متح بليسو عندنا معاي تبان كي دفاع بوي بيسو وركا معاي تحوي أنا دور كي كل بتشوق إنه هو دورينا إلى شو لأنه معاي تبهدنا وأنا أقول عاجم كونه جرا وحكى له تلده وده الشقة كمنهين يجا له بسلا وانا يقول وده بسلا أنا أقول وحوي معه تو وحنا شعل هاي وح يقول قال الله بيان يفكر كودنا إلى معه تو مجالد أولاده مجالد تو بيجي العالم كهاي إلى معه تو بالكي جالسينه دولة إنجليز كا سفارتها هيادها كلي يو انت عيد والبا شي ان خلط ورت لوغا فاهمين او حيالك كلي يو شفتو يو تيريست يو وحا يو داي استماشو دولة دا بوشا بيحي ان لوغو شابدين مركا حق ميدي هنا انا انو آدي آد وغا كالبين انو دونينا اسفحرير كا ومدى كالي سومالي دي هالك تشوبتا يو وحي دانا ان دعيدي دونيا الى لكا شدعنا الى انو اسهلو مركا ودور وين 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 وحوين با دردو لغا بكرا دور ياسر محمد عبد القادر السير داد كان شبه هذا بورت كوتشرا مدد ليميت لو حد إلى حوغا أي كوتشيران با ممال شبهد أي كوصو بيران با أو داداي صوغلان أو بورتا فولان أو نمبر كود أو سعودو موغالها واسيلي مركز سورتيد وذات كان إنتا واسيكو ريان أنو الملتريان هاي خبرت باكا هدليا ميشن قلقا عالي باح ومال آدي آد أو استراتيجية قلتوين كيو إسكاي سوقاي بياني من كيلاشي خلاو دين حوال با حدو إسلامه إمكا مامو كاني ويرر هالكا وطا تبنكرو إينا وحكا ين مالكي ميشا كو قلي كانو ما إيو وحاوه يمركا إيقنا وادي وانيان كنو وادي كفادا هايا إلا السنم إلا ميدول ببالكي كسو قايب قلي وتدكي روكا هايا دقال لدو أوبريشن لدو فليت سري ويه وادي مالو والبو والبوصو بيريا وحكي إنك الله بكون وحكي يمكن ليش ما تشوفته إنت بدنا وحي ريسير فيهين بقالوا يك فيهين وبركة هذه دي وحي صون غضان بركة وحوي إن سير صلوقات وعادي عادي وحي شغال ما قرأت ما عن كويدي حالة جود إسمال لنهاتر وإنه قلنا يدقال بعض عيدوان خسارة بالله لأنه خسر قاري عيد ماذا إسمال لنا وحدوقتها إن إمنك أن أي شرطه جوابه dagaal oo la waabilayo in weerar kale ay Soomaaliland qaado dhinacan kale buurti jabhad sidaas sheegtay dad badan ku biirayaan oo hubaysan ayaa iyaguna ku jira oo sameyn kara dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqa xaaladda iyo sawirka Soomaaliland xilligan imkaan kula hadlay waa sidee dowlad sare maxamed abdul qadir qodobashii ugu xumeyd anigu waxaan ku leeyahay cidda buurta saaran ama hub urursanaysa jabhadanka kaliya ma aha قبائل كيودن إمك وصنيان بورها بريق والقشرة حق السمرون يو والقدي القروبية معاي هيتو قبائل كنت كلا أروا الله هنوغدين أما هنوغدين لفتو دا معاي هيتو أبر وشا أجو لبا إمك بالكي واحد مدائن لقو نوغدي نانتيجي يو ايتيدي بركي لنديق لبا يي
كان سوريدي والوطي دب شعبكي قبيالدي وحاسا لو ورد نقضي ما ملكيو لاني محايا تبالكي ويهودانتي وكبحلي ميشا ميشا نمك وحاوية في فيل ستيك ستيك بالكي مك ميشي وحمد مريا دبكا صومالي لينا وحاوية واحد مدين برين وشلو سبيي oo aanay xaqaaiq aan waxbaba aanay diirinayn imika jabka ugu weyn waa jab taariikhi ah oo laan sadood baan laga sheekeynayaa baalkii ka halkaa ka dhacay meesha cidii geysatay waba la sii dagacsiiyey waba la sii ammaanay haddii aan u kambeer gareeyo maxay tahay baalkii imika tan ugu dambeysay ee ka dhacday koonfurta soomaaliya xagga maxay tahay al-shabaab goobii ay qabteen ee laga qaadana dib u qabsaday baalkii ay dib u qabsadeen turba saraakiil baa loo xidhay oo maxkamadda la keenaya halkan ciidan ku dhanba la waayo dagaalkii six day war-kii oo kale carabta lagu tagiyey ee dhulka la dhigay oo kale ayaa ka dhacay waxaa loogu bedelay maxay ahayd baalkii waydi garab taaganahay dagaal dambeed abaabulaynaa horaa u sheegay dagaal dambe xitaa hadii la doono in la abaabulo sanad u qaatay ciidamada la diyaar galiyo maaha in yaroo raashina loo geeyo iyo in yaroo baalkiina inay wax ku noqonayaan dagaalka kale soo hadduu qorsheeyo muuse bixi dagaalkaasna dagaalkaasi dagaalka uu kasii hala siisa buu ka noqonayaa magaalooyinkii laysa soo galana waa loo malaynaa waayo ugu dambeyntii dowladda sare adigoo mahadsan waa maxay farintaad halkan ka gudbinaysaa somali american tv waa farin aad iyo aad muhiima dadka maxay somaliland jooga siba beshan isaaqa waxaan leeyahy hurdada ka toosa maxay dalkii meel xuxun buu marayaa waxa la dababesi karo maaha waxyaalo badan baa balkii soomaad galan iman karaa xaqaaiqa siday u tahay u wajaho sidii gorayadii madaxa la geli jirtay ciidda ha noqonina dib isugu noqda maxay ahayd mas-uuliyadda iyo khaladka ciddale saara ka dhiidhiya waxyaalaha caynkaasi kale de ku dhacaya ciidanka oo kale waxan kale ee soomaad galan ka wada socda marka wacyi cusub oo kale ayaa baalkii loo baahan yahay business as usual oo dambe ma jirto anagu waxaan doonaynaa baalkii bal dowladooda doodaanu furaynaa cali xaraarowna adigu kow ka noqo bal maxay ahayd dadkan waxaa lagu propaganda brainwash lagu sameeyey bal in yar uu ummadani dib maxay ahayd baalkii isugu noqoto oo siday u tahay ay waajahdo xaqaaiqa oo muuse bixi runta sidaa loogu sheego ilaa iminka xisaabta mucaaradku intay ku dhawaaqayeen waadii ogaa tala qaran ha laysugu yimaado shir qaran ha laysugu yimaado maalkii cid ka hoos qaadi weyday hay-adihii waxaasoo dhan ama baarlamaan ahaa ama guursi ahaa ama soomaad garan maxkamad ahaa ama meshii kaloo dhabna waadiga arkay waa fadhiid alla waxay soo goon karaan iyo waxay ka qodi soomaad garan microfon bay la wareegayaan iyo shir jaraa-id bay la wareegayaan laakiin waxay maxay ahayd baalkii ay impeachmentkii la samayn jiray oo kale iyo waxyaalihii kale laga bedeli jiray laga hadli jiray dan baalkii kama hadlaan dastuurkan soomaad garan baalkii maxamed ibraahim ciigaan uu u bilaabay oo u baahnaa amendment in la bedelo soomaad garan xabad kamay qaban fodis kula jiraan de marka adigu dhibaatooyin kuma yara marka halaga tashado aad iyo aad baad u mahadsantahay duuliye sare maxamed cabdulqaadir casayr